maanta waxaa soo dhammaynay sidaa sawirada ku arki doontaan wadahadallo aan la lahayn muddana lasoo lahayn rashinska dowladda ruushka deymihii laynagu lahaa sidaan horay idinku sheegay ruushku waa ka mid paris club groupka la yidhahda tobankiina waa ka mid bananka adduunyaduna waa ka mid banka adduunka iyo hay-adda lacagta iyo african development bankna waa ka mid carabahuna waa ka mid oo nan paris club la yidhahda horaan idinka warramay inaadinku idinku daayo ma rabo ruushka lacag badan buu inagu leeyahay deymaha ku shaqala paris clubka waxalla waxaa paris clubku yidhi yidhaahdeen wuu aqbalay laakiin wuxuu yidhi lacag kaloo gooniya ayaan ku leenahay soomaalida lacagtaa goonida ah ilaa xal laga gaaro ilaa laga gaaro safgarad tan kale way ii oolisay ay waxba sii ximeeyo labadu isku xidhan lacagtan kale waxa weeyaan horena waan idinku sheegay haddanaan idinku celiyo dalkani waa kiiniya inaad ogaataan le weeyaani waxa lacagtaasi tahay lacag yaroo 5 milyan oo 16 central bankeenii la dhigay ayuunbaa waxay yidhahdeen markaa negotiationkii galay wadahadalladii unbay yidhahdeen 1 billion bay gaadhay adduunyadii baan discussion la galay calculationka iyagii baan samayn ya 5 milyan iyo pound ah lacagta ingiriiska ah inay 900 million gaadho de wax macquula maaha annaga calculationka iyagiina ma yeelayo adduunka kalena ma yeelayo lacagtaas waxay ku soo ururtay 7 milyan iyo bad dollar intaan ka dhaadhicinaynay inay lacagtu intaanay tahay aanay ka badnaanayn baa muddo naga qaadatay hadda todoba milyan iyo shantii boqol ee milyan ayaa leena sideen u bixina maanta waxay nagu yidhaahdeen waxaad bixinaysaan maanta marka laga bilaabo sanad soo sidka ku xiga ayaad ku bixinaysaan haddii kale interest badan badaysaa idin saarmaya now 7 milyan iyo 500 saddex sano waan ku bixin karnaa laakiin haddana waxaan eegaynaa sida inaga inoogu wanaagsan ayaan haddana yaan eegaynaa waxaan ku nidhi aan isku soo noqonno waxaan doonaynaa IMF ta discussion la galo world banka la galo paris clubka la galo sida inaga inoogu khafiifsan ayaan doonaynaa inaan magaranaysaa inay wax inooga baxaan ee aan dhibaato weyn inagu hayn leanna dhibaatada imanaysa waxa weyaan coronavirus iyo waxyaalihii dakhligeeduna aad uma fara badna marka waxaan doonaynaa inaan markaa negotiation la galo oo waxay inaga faa'iideyno ah